roobabkii deerta oo ka curtay meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya ayaa xilligan waxa jira saameen uu u geystay dadka danyarta ah ee degan qaar ka mid ah xafadaha magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose guriyaha qaar ee ku yaala xafadahaasi ayaa laga guuray dadkana waxa ay deegaansanayaan meelo aan ka baxsanin isla xafadaha ay ka baxeen qaar ka mid ah odayaasha xafadaha magaalada gaar ahaan xafadihii laga barakacay ayaa sheegay in maamulka Jubaland dawladda federaalka iyo hay'adaha gargaarka bixiya ay shacabkaasi la soo gaaraan gargaar degdeg ah biyo degeen meel biyo degeena waxa ay xafadi isku raacday inay meel har ama war ama maartay baraag loo qodo ay biyuhu isugu tagaan xafada lagu badbaadiyo marka al ilaaju خير من الدواء علاجك او مارتي مرك هوراي وخا لاغا هورتاغو مرك دامبا او دادكو اي بيو غرقيان او لايان او مارتا وخي كو بخا نف مالا لكن ان مرك هورا لاغا هورتاغو او وخي لا اركا فيعان مرك وخان محسنينتا iyo dadka maartay majaal u leh hawshan iyada ah labadaba aan ka codsanayna inay noo heeliyaan oo noo soo gargaaraan cabashadaanada iyo dhawaaqanaga iyo qeyladaanada codkanaga id kasto maqalkaanaga muqaalkaanaga waxaan gaarsiinaynaa dadka islaamka ah meel kasto uu joogo annagu waxaan ku noolahay Jubaland gaar ahaan magaalada Kismaayo khaasatan xaafada Gulwade waaxda Barako horta intaan la socdaan waan rabaa dadkana dhageysanaya ma nafiisanaya meesha ay dib ka dhaceen waa la yaqaanaa dadka badan baa yaqaan oo hadday arkaan dareemahaya 20 sano dibka lagu jiray alxamdulillaah shubaa aamiin ilaahi baa mahad iskale haddana isxilqaam iyo dhibaatada markay naga badatay orod badan baa la galay anugu ana may ahaan xaafada la kaadi maaragtay la ku cawaado hay deganka ahaa xaafadaas aad deganna guriyaalkii aan ka lahayd baduug sameen biyo baduujiyeen roob ay jibiyi ee walku qahay alxamdulillaah wadaadadii hadaleen ama aragtay aniga la rooga ilaahi idin sheemay fadaana muslimiin tamay ku fadaana inena kaalmayaan inena kaalmayaan dibkaana ku murugan inta muslimiin oo adduunka ku nool shan qaaradood adduunka siin salaame marka anaga may ka jirnaa meel oo Jubaland roogna Jubaland Kismaayo may degigna dad oo xaafad gud ata iyo degigna walaalaha muslimiinta may karabna koob iyo 20 sanana dib ka jirnaa Gulwade way marka ilmaheena iyo guriyaasheena kulli saan isin aragoytana way meeshii baabac ka nagadeena sahar wadan warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya